وحاشر اسوي مد بروين تاب قال اسمان إذا كشريسة أولادنا كنا عضي البرف يا عراك انتو دحيسة وحان سووني مني وحان مركة ورؤم بهذا علينا كوش أو فيدي مدحوينا هير شبيلة وأم هذا علينا وأنا كقيب قينا وحان كنا ودين شيء قينا أبقال وحالي وحشيس وحالي وربا هذا النبض لواء ربيا نبض لواء ربيا هذا النبض لهلاي وانتو تاريخ دو اي تهي تدودي بشي أباد waxaan halkaan isugu nimidnay inaan hadda ka hadalno dagaalka ka socday calaaq iyo meesha la yiraahdo Ceelbaraf dagaalkaas oo soo laalaabtay muddo in badan dagaalkaas marka aan ugu soconno degmada Ceelbaraf ugu shataala oo la fidiyay oo dawladda Hirshabeelle oo maamul goboleedka Hirshabeelle ay fidiyeen inaan ka qayb galno maanta waxaan ku fadhinaa Abgaal Ismaan soo u dhashay oo gogosh oo dhalinyaro leh oo odayaal leh oo siyaasiyiin leh oo dhaqan leh waa mahad leh سوكينا كينا نغو نبدا او مسلمة وحان ربنا مانتا هل كان وحا فردية لبنتي أبقال إسمان او كومي سي ورشين اولا وحان سودا ويهينا حباد جوجينتا او هرقا شاي آدي آدان نغو متغانا او سودا ويهينا اللي انه نبدا هلوكو دادالو بغو شاسن سيد الله بلانق سيد الله نكو بلانق عادة وو ما هينا أبقال سوكو رشانا كوانو إمادونا إن شاء الله تعالى waxa la naga keenno oo mudtaqana karaan keenna waa ka warami doona anagu culad ma rabno waxaan rabnaa nabad waxaan rabnaa nabad dinay waxaan ku cusanaa inay xabada joojiyaan waxaan kaloo u jeedinaa dadka talada u haya ama dawladda haato ama dawlad goboleed waxaan ka maadinaynaa aqbalada in aqbalaan markoo ilaa waxaan buu arrinka soo baxda baaqayna waa arintaas in la madoobo google madad la dhigo waa waxa aan suweynay goosha waa la dhiga la yiri waa soo dhaweyna oo ay dhigeen Hirshabeelle dhigeen oo madaxweynuhu dhigay iyo inta la shaqeeyaysa xabad joojinta dhaqan gashay oo ka dhacday Ceelbaraf iyo Jalalaqsi dhulka u dhaxeeya oo Calaaq la yiraahdo iyo Iji xabad joojinta ka dhaqan gashay aan rabnaa inaan ugu mahadcelinno kuna hambalyeyno kuna soo dhaweyno inta ka shaqaysanaa nidaah waa mahadsantiin